soo dhawaada qayb kale oo ah sheekooyin kooban ee kubada. Haddana waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee dhaxsatay labada laacib ee Patrice Evra iyo Luis Suarez oo u kala safnaa Man United iyo Liverpool oo ah laba kooxood oo deris ku ah waqooyi galbeed Ingiriiska, taas oo ku beegnayd fasal ciyaareedkii 2011-2012. Qarnaaska rabshoolaha ah ee Luis Suarez ayaa buuggiisa ku sharaxay mar dambe inuu Evra ku yiri kelmad Isbaanish ah oo ah Porqué Negro, oo la macno ah waayo madowow, isagoo doonayay inuu weydiiyo sababta uga cabanaya faawl kadibna inuu isagu taabto korkiisa. Waxaan u sheegay Damian Comolli oo ahaa maareeyaha ciyaaraha ee kooxda Liverpool inaan sidaa iri, balse warbixintii uu garsooruhu u gudbiyay guddiga dishabiliinka waxaa lagu qoray inaan iri Porqué Eres Negro oo la macno ah maxaa yeelay waxaa tahay madow. Yalkeeda haddii aan cadaalad falno, si kasta oo loo dhigo labada kelmadood waxba isma dhaamaan. Bal imikana sheekadii dib hanoo xusuusiyo daafaca Patrice Evra, waxaanu yiri markii uu kelmadda igu yiri waxaan iska celinayay inaan ku dhufto, waayo kelmad xun ayuu igu yiri af Spanish. Waxaana weydiiyey maxaa tiri, wuxuuse igu jawaabay Ingiriisi isagoo leh ha i taabanin, isagoo raaciyay kelmado cunsuriyadeed. Halkaa markii ay joogtay, malag iyo shaydaan ayaa mar qura madaxayga ku kulmay. Mid wuxuu ii sheegayey war ku dhifo, halka kan kale uu igu lahaa xushmee caruurta ku daawanaysa Patrice. Balse waxaa gebi ahaanba iga lumay la socodkii xaaladda. David De Gea oo fahmay waxa uu Suarez af Spanishka ugu yiri ayaa arrintaa u sheegay macallinka iyo maaraynta. Sanada kadib, aniga oo maraya jidadka magaalada Manchester oo la socda walaalkay ayaa waxaan iska hornimid Suarez. Waxaan siibtay saacaddii, waxaana diyaar u ahaa inaan tuso dhinacayga xun, balse deeto waxaan arkay gabadhiisi yareyd oo dhinaciisa usoo ordaysa oo uu isna deeto xambaaray. Markaa ayaana ku fikiray, haddii aan wax samaynayo, ku samayn maayo caruurtiisa iyo qoyskiisa hortooda, taasi ma aha qofka aan ahay. Evra ayaa deeto waxa uu kashifay arrin ay dadka qaar dhaliil u jeediyeen oo ah in 2020-kii oo 9 sanadood laga joogay xilliga ay dhacdadani ku beegnayd uu raaligelin dadban ka helay naadiga Liverpool. Markii koowaad ee aan falanqeeyaha ka ahaa Sky, daafaca Jimmy Carragher ayaa i raali geliyey oo isagu sanad buu ka horreeyey waxa ahayd 8 sanadood kadib, waana la yaabay, ayuu Evra u sheegay Man United podcast. Deetana sanad kadib waxaan email ka helay gudoonka Liverpool oo iga raali geliyey wixii dhacay 9 sanadood ka hor. Waxaanu xitaa ugu casuumay inaan soo booqdo xarunta Liverpool haddii aan wax kasta u baahanahay. Taasi runtii way i taabatay, waayo wax la'aan bay dhaantay, balse waan la yaabay in Liverpool ay taageertay habdhaqanka noocaas oo kale ah oo ay waqtigaa dheer ku qaadatay inay raaligelin ka bixiso. Intiina xusuusata, Liverpool waxaa xitaa berigaa lagu dhaliilay oo aada loogu dhaleeceeyey inay soo xirteen funaanad ay ku taageerayeen Suarez oo dabcan khalad weyn ku jiray. Waxaa kasii darnayd in markii FA-ga Ingiriisku uu dacwad ku soo oogay oo uu baaray wixii uu sameeyey Suarez, ee deeta ay ku caddaatay ee lagu xukumay ganaax 8,000 iyo 40,000 oo gine ah ee kooxda Reds mar kale ka xumaatay xukunka ka yimi dhinaca FA-ga Ingiriiska. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.